وحابينكي حالي هاكر دعي حارون تمدح تويدا سومالي لان حسكا مناسبات دا سيدة ديا تومن كمي لحيا لباتس النقورة دي كسو وريكتي مركي اي سومالي لان كاقوضي وحي اللي سكورن جري سوماليا سيدة ديا تومن كمي جدو اي مناسبات داني كسو قيب غلين مدح وينها سومالي لان احمد محمد محمود سيرايو مروذا كوادي مدح وينها سومالي لان امن ورس محمود جردي مسؤولين كسو دا صدح دا حسبي قران اي كل مية اعيدي وضاني iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland soo kala munaasabadani waxa qayb ka ahaa ganacsatada dhalinyaro uqaal iyo sidoo kale dadweynaha tiro badan munaasabadan ugu horeen waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed waxaanu ka sheekeyay muhiimadda ay leedahay 18 May waxaanu xusay wasiirku munaasabada 18 May loogu ururinayo qaadana dadka ay saameynta ku yeelatay abaartu geesta kale subhanahu wa ta'ala ma afaqtu min shay'in huwa yukhlifu ila ayatu la subhanahu wa ta'ala shay'in bihisan ama shay'in gaad bihisan ila ayu bedelaya qoysu bedelaya badal khayr qaba hadii lagu arki waayo isagoo nool oo tiradi aad arki waydo waxaad arkaysa barakadi intii hadhay aad barakada ku arkaysa taasoo marxad madoon taasoo baahanay maanta in aan mar labaad suugni maadno baqam dhareen safaalo gacowno inaguna ay isku tashanno dadkeena waxa dareen ba galaya dadkeena waxa dhex galayna ay wali ay noo lahay يعني صدقة عادية هي لما القيادة بحسين تكون بحسن وحاسو دم هدينو بحنو geesta kale waxa isna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi ee ku jiraan waxay muddadaas 14 cisha xaqiijin doonaan inay qaaran ka ururiyaan kadibna ay ku fuliyaan shan mahsuul oo halkan madaxweynaha qaranku ka akhriyay waxaanu ku soo daabuli doonaa ama ku soo guri celin doonaa 20,000 oo qoys dad gaaraya oo ka barakacay xilligii abaarta dhulkoodii gaar ahaan intooda badanna maanta galbeed joogto. Dadkaas waa lagama maarmaan in lagu soo celiyo dhulkoodii. Waxaa si weyn bay u soo dhaweeyeen dadkii walaalahooda ay u tageen, naf way la naf qaybsadeen, beertii yareeday haysteen buu mid waliba u furay. xilliga roobku daay wuxuu u baahan yahay walaalkiisii uu soo dhaweeyey inuu u baneeyo beertii si uu isaguna noqoto. Waa mas-uuliyad weyn oo qaran. Waxa kale oo iyaguna jira dad fara badan oo guddiga taaqulaynta abaaraha qaranku ay ka soo rareen muxuu ahaayey Soomaaliya gaar ahaan Puntland weli qaybo badanna ku harsan tahay. Iyaguna waa ka mid. Waxaa kaloo guddiga u qorshaysan 10,000 oo qoys ugu yaraan in xoolo loo iibiyo la xooleeyo. Xoolahaas waxaa laga soo iibinayaa dadka wax soo doogeen, waxaa la siinayaa loo iibinayaa kuwa caynoobeya maran. Gobollada dalkana waa laga soo daraasad baa lagu samayn doonaa muddada. Haddaba goobtaasi ay ka socotay munaasabadu ayaa waxaa laga yaboohay lacago tiro badan, iyadoo halkaasina ay lacag bixiyeen qaar ka mid ah ganacsadayaasha dalka Soomaaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibadiisaba. keen labaad aan noqday $30,000 baanu aqbalay inaguna ashaalo ee ganacsade Maxamed Xuseen oo isaguna aqbalay $50,000 aad iyo aad u mahadsan yahay ducada
waxaan ku yaboayaa qaranka salaadina ka soo ururay doonaa iyaguna dhageystaan labaatan kun oo dollar baan ku yaboay doonaa insha Allah waxa tartamay salaadinta qaranka jowl Soomaaliya ayagu shirkadaadu weyn ma nihin ibraahiyey baan eeganayo isla halka intuu bixiyo laba laab بين مناسبات داسي وحاسو قبي قبيي مدح وينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيرايو وحانو هركاسي كتشي ذيي قطبة تاريخية مناسبات دان قران اكاد لعيزة قصر قبل اختيارة جولاد الصومالي لان مالرباد وحايش شرفها يدوكو هم بليهيو اسكو سنت قولاد اللحية لبار تنكا مدح برنايد الصومالي لان مدن ايغي مروي سنت كان وحان مدهان نقوها بستي مدهان نقوها بستي أباربعا وحيالي ونقوها ستي تدكي دويدي يدويدي اللقاليني يدكانكي أي نكون نورين طبع تلاسد أرلعة ولا سميي وحالو حقيقي انقياس أهان بقول كيف التضباطة قولي نورا أي لماذا وحامر خاتب الدونة إن حولها نورا أيهين لبرت اللقالها دلكين مادام بقول كيف السغالي يسودك أي كيهين تخلق الدلكة ناشنال جروس ناشنال برودكت مركا عقبيال هالعاوة مناصبة إذن كو إذن كاقت سمية إذا سيبو بالوقع قالتا على أروت كسو كامرشدة أمارها هل ذكر تينية إذا سيد عزادة إذن هاي مالكين قلت كيسا يوسف حسن خلف فانتاستيك تلفزيون كعالمي جاي سومالي نيوز أرجيسا.